fogayaha dhalinyarada iyo ciyaaraha xisbigaasi mucaaradka wadan iyo qaybo ka mid ah warbaahinta ugu hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda xisbiga kulmiye iyo khilaafka u dhexeeya gudoomiyihii golaha dhexe iyo caburinta wariyayaasha. Talabixin ku saabsan xisbigii kulmiye oo isqabsaday sababtu isku qabsadeena oo Jaamac Shabeel xilkii iyo xubinimadii la yidhi waa laga qaaday, waxaan u aragnaa un jaamacun ugula jiray ku didii ka hor timida xisbiyadu u dhammaayeen xeerkii kufsiga inuu buddhig u yahay erinta iyo caydhinta iyo cagajuglaynta Jaamac Shabeel guddoomiyaha golaha dhexe xisbiga kulmiye lagu hayo. Marka aad baan u cambaaraynaynaa dee xukuumadda iyo madaxweynaha waxa mar walba looga baahnaa inay dastuurka iyo qawaaniinta ilaaliyaan. Dastuurku wuxuu sheegayaa wax walba oo shareecada Islaamka imaanaya ka hor imaana inaan dastuurku fulinayn. Marka Jaamac mid ka mida dastuurkii iyo kitaabkii Ilaahay subxaana wa tacaala buu fuliyey, wuxuu ka hor imid xeerkaasoo dhib badan diintana kule, dadkana kule, dalkana kule. Marka waxay haddee in xisbiga kulmiya bogaadiyo baarigo oo madaxweynuhu yidhaahdo xeerka mar haddii xisbigii ka hor imid wax baan ka qabanaynaa, marka xeerkiina weli u taagan yahay. Irbad yaro suxuusan baa lagu muday Jaamacna ta maanta lee xilka waa laga qaaday, xafiiskii ma geli karo. Marka waxaad arkaysaa in dimuqraadiyadii dalka lagu tumanayo oo weliba xisbigii talada ay ku tumanayo oo dhexdiisii inta xisbiyadii kala soo laabeen dhexdiisii dimuqraadiyadii dalka iyo xisbigii qawaaniinta xisbiga ay ku tumanayaan. Marka anagu aad baan uga xunnahay oona cambaaraynaynaa, waxaan leenahay dhexdiina qawaaniinta iyo dastuurka xisbiga ku dhex dagaalamo oo ku dhex shaqeeyo oo ku dhex dooda, maaha in la yidhaahdo mas-uul xisbi oo muddo intaa leeg xisbi ku jiray oo fulinta intaa leeg ka ah oo guddoomiye golaha dhexa in lagu yidhaahdo sidii qof yaro caadiya ma soo geli karo xisbigii, xilkiina waa lagaa qaaday. Fool xumay sheegaysaa, xisnaad uga xunnahay hadallada soo yeedhiya la sheegayo in warbaahintii la caburiyey maanta suuqa dhex la dhexeriyanayo, hudheeladii la dhexeriyanayo, kamaradoodii la jijabinayo. Waxaad arkaysaa markii wax walba lasoo laabay in kamaradii iyo warbaahintii oo bulshadu adeegisay iyakana lagu xadgudbay oo qaar la xiray oo qaar agabkoodii oo iyaku sida Ilaahay ogeey ku keensadeen laga burburinayo. Marka xukuumadda waxaan u arkaynaa mid durba iyadoo hal sano u dhammaan ay qaaday dictatorshipnimo, ay qaaday inay dimuqraadiyadii iyo hadal xuquuqdii hadalka meel kaga dhacayso. Marka madaxweynaha ugu baaqina madaxweyne shalay markaad mucaarad ahayd kuwii kuu hilinayay banaanka markii lagu eryanayay kuu hilinayay warbaahinta ahayd quruxda iyo qaranimada waxa bulshada iyo dunyada tusaana warbaahinta. Marka warbaahinta Soomaaliland duruufo badan ayaa ku xeeran. Waxaan jecel lahay maamulka markaad joogaaba inuu sidoo doono ka yeelina in la ixtiraamo oo waa asad qaranku leeyahay xuquuqdooda muwaadinimo iyo tooda warbaahineedba la ilaaliyo oo dadka la xidxidhayna la soo daayo, agabka laga burburiyeyna xuquuqdoodii iyo magdhow la siiyo ciddii waxaa samaysan sharciga la horkeen. Sidoo kale xogayaha oo hadalkiisa si wataa ayaa waxa uu sheegay inay kala dhex geli doonaan ka xisbi ahaan khilaafka soo kala dhex galay guddoomiyihii golaha dhexe xisbiga kulmiye iyo xisbigaasi kulmiye. Isagoo ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi, waxaan diyaar u nahay in dhexdhexaadin ka galo arrinkooda, sulx ka galo, isku alaalo wixii u baahan inaan isku soo dhaweyno inaan isku soo dhaweyno. Marka intaasan jecel lahay waxaan yar baan neena xisbiga xaakimka dhexdhexaadino uu imaadaa khilaaf uu imaanaya xisbi ahaan xisbigeega wadani. Waxaan diyaar u nahay in xisbiga xaakimka tala iyo tusmo wixii aan siin karno siino, wuxuudina ku dhammaystaan wadahadal iyo si hoose. Dhammaystantiin.